degdeg. Tani waa fariin ku muhiim ah update cusub oo soo saartay shirkadda Wanick Speed. waa markii ugu horeysay oo mushaar joogto ah u qaybinayso shirkaddu macaamiisheeda joogta Soomaaliya. markii aragtay khasaaraha daran ay la kulmaan dadka isticmaala Wanick Speed ee Soomaaliya ku sugan, waxa ay suurtagelisay una samaysay shirkaddu barnaamij khaas ah wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay. waxaa bil kasta mushaar ahaan u helaysaa lacag ku dhow $751. ogow, qofka iska diiwaan geliya koodka ay ugu tala gashay isticmaalaha Wanick Speed ee Soomaaliya jooga ayaa lacagtaasi helaya. si aad u hesho mushaar joogto ah oo bil kasta akoonkaagana ay kugu soo dhacdo ugu yaraan $570, waxaad ka guurtaa akoonkaagii hore ee khasaaraha badnaa adigoo ku dhufanaya lagow, kadibna ku dhufo qaybtan cagaaran ee registration, kasii dooro in one click qaybtan hore uga leexo Soomaaliya, halkan ka bedel shilin Soomaali oo dooro USD dollar. haddaad tahay qof saadaaliya ciyaaraha dooro sports, haddii kale Kimis Plus Casino ka dhig si aad uga mid noqoto macaamiisha loogu talagalay mushaarka bilaha ah. halkan waxaad gelisaa 252 mushaar adigoo ku qoraya far waaweyn. haddaad iska diiwaan gelisay koodkan cusub ee loogu talagalay dadka jooga Soomaaliya, waxaad bil kasta beelan doontaa mushaarkaaga. hambalyo, ogow, cidla lama kulmi doontid oo koodka ayaa leh BV system, kaasi oo xitaa ku sahlaya in tuuga aysan jabsan karin akoonkaaga. malahan khasaare joogto ah, waxaana iska diiwaan gelisay ku dhawaad 82,000 oo qof oo Soomaaliya jooga. ka mid noqo dadkaas wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir emailkan iyo nambarka ku muuqda.